wasiirka arrimaha dibadda ee soomaaliya axmed ciise cawad oo magaalada new york ee dalkan maraykanka kaga qaybgalaya shirka madaxda wadamada caalamka ee qaramada midoobay ee marka magaciisa lasoo gaabiya loo yaqaano unga ayaa la yeelanaya kulamo madaxda wadamo kala duwan iyo sidoo kale hay-ada ka tirsan qaramada midoobay. madaxdii uu shirka la qaatay ayaa waxaa ka mid ahaa amiiradda dalka qatar, xogayaha guud ee midowda reer yurub, madaxa hay-adda qaxootiga ee qaramada midoobay iyo kuwo kale. kulankii dhexmaray wafdiga wasiirka iyo amiiradda dalka qatar ayaa lagu kala saxiixday heshiis maalgelineed oo ay ka faa'iidaysan doonaan in ka badan 76,000 oo qof, una badnaan doona dhallinyarada dhammaystay jaamacadaha gudaha dalka Soomaaliya iyo kuwa laga soo celiyo xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya. oo mashaariicdaas oo hay-addu fulinayso oo isku dar ay ka faa'iidaysanayaan dad dhan 76,000 oo qof, 6,000 oo dhal 76,000 dhallinyaro ah, 76,000 dhallinyarada ah 3,000 oo ka midihi waxay noqonayaan dhallinyarada maaragtay kasoo noqda maaragtay qaxootiga xariyaha qaxootiga ee Kenya. inta kaleeto na waxay noqonayaan dhallinyaro maxaa la yidhaahdaa waddanka gudihiisa, dhallinyaro jaamacadaha kasoo baxa oo shaqo raadiska iyo wixii. Mas-uuliyiintii ka socday ururka midowda reer yurub ee wasiirku la kulmay ayaa dowladda Soomaaliya ku ammaanay doorka ay ku leedahay isbeddelka siyaasadda ee gobolka iyo sidoo kale dadaalka ay dowladda Soomaaliya ugu jirto soo kabista dhaqaalaheeda. waxaan sidoo kale kulannay commissionerka EU-da iyo agaasimaha guud hay-addaas oo iyagana aan uga warbixiyey oo maxaa la yidhaahdaa kaalinta Soomaaliya ay maanta kaga jirto gobolka, horumarka ka socda dalka gudihiisa, dhan siyaasadeed, dhan dhaqaale iyo dhan amni. su-aalo badan ayay meesha iga weydiiyeen, iyagoo aada ugu farxay doorka ama kaalinta ay Soomaaliya ka ciyaareyso soo dhowaanshaha gobolka iyo horumarka ay ka sameynayso soo kabashada dhaqaalaha ama dadaalka loogu jiro deyn ka bixidda Soomaalida iyo maaragtay iyo sanadka soo socda barnaamijyada badan ee dowladda Soomaaliya ay rabto, xukuumadda Soomaaliya rabto. Waxaa sii socon doona kulamada uu la yeelanayo wasiirku madaxda wadamada kala duwan ee caalamka tan iyo dhammaadka shirka, iyadoo uu jeedin doono khudbadda uu ku matalayo madaxweynaha Soomaaliya. Bashiir Taajir, SNTV, xarunta qaramada midoobay, New York.